hadalkaygu wuxuu baahaa wuxuu badnaan doonaa mahadnaq. Waxaan wixii la igu xiray iyo sida ay waxu dhaceen xogaal baa ka wada haydeen. Maxkamaddana iyo wixii aan ka helay iyo cadaaladii aan maxkamadda ka helay oo ahayd tii aan ka filayayna iyadana waan helay. Iyada taa ku noqon maayo. Hadaba waxaan u mahadnaqayaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland ee gudaha iyo dibad jooga, kuwaas oo ka dhiidhiyey isla markaana dareen fiican oo walaalnimo leh iigu hiiliyey. Waxaan u qabaa si hiilka aaniga ii hiiliyeen in ay cadaaladda guud ahaan u hiiliyeen, waayo wixii aan anigu ka hadlayay laygu xidhayba waxaan aaminsanay wax cadaalada oo wanaagsan oo naftooda ku saabsan inay ahayd. Dadkaasi aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo halkan uga mahadnaqayaa baxda aanu halabuurka isku nahay oo aan ii kala harin oo waxa aanu isku ahayn in wadaagaynay muujiyey hadday qoraa tahay iyo hadday halabuur tahay. Raggii ka horreeyey waa maqashay maalmaya silsiladda siinleyda la yidhaah malaha gabaygii guba kadib silsilad ka dambaysa may jirin. 4 sannadood oo xadhiga ayuu Cabdiqays ku mutaystay. Waxa uu ku mutaystayna dib u eeg idinku oo xukuma oo bal hadda waxaa imika tirisaan idinku hargeysa jooga iyo waxa Cabdiqays 4 sannadood uu xabsiga ugu jiray waa 2 maaso, mid waxaa la yidhaah suuban, midna waxaa la yidhaah sargooyo. Bal 2 maaso intuu akhridaan waxa uu ka hadlay Cabdiqays hal meel oo keliya oo uu rejiimkii dalka haystay kaga hadlayaa ama ku durayaa ama wax kaga sheegayaa kuma jirto. Haddaad dhegaysateen dhowr maalmood ka hor markii madaxweynuhu hadlayay, madaxweynuhu wuxuu qiray carabka ku adkeeyey inuu ayiisan yahay xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Taasi waxay tahay inuu madaxweynuhu nala fahmay muhiimadda ay xorriyadda hadalku leedahay. Waxaana qabaa inay wajigabax ku ahayd kuwii intay Cabdiraxmaan soo xireen ku adkeysanayay Cabdiraxmaan meesha inuu ku sii jiro hadalka madaxweynuhu wajigabax ku ahaa. Waxaana qabaa dadkeena intiisa kale inuu hiil u yahay, aynu rajaynayno inaanay mar dambe ku soo dhiirin booliisku inay dadka aragtidooda u xidha aanay ku soo dhiirin. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in maadaama booliisku yahay laan hoosta maada madaxweynaha, in madaxweynuhu dib u habaynta booliisku u baahan yahay iyo talooyinka shacabka soo jeedinaya iyo cabashada maalin walba la qabo xalay u dambeysay inuu arkayna hon cable TV waxa ka socday in madaxweynuhu wax ka qaban karo. Hadal iyo gabay uu tiriyey loo xidhay oo 4 cisho xorriyadiisu ka maqnayd oo aynu u dagaalannay dhammaanteen shicib iyo madaxba inta xaqa jeclaa u dagaalantay ayaa maalintu soo baxay. Maalintii ku xigtay waxa uu sawirkiisu ka dhex muuqday xisbi ah xisbigii talada hayay oo aynu u tirinaynay inuu xidhayba